inta badan dhibaatooyinka ka dhaca wadankeena ee dagaalada leh ee qabaailka isleenaya leh anigu waxaan aaminsanahay in ay ugu wacan tahay inta badan cadaalad darro laga tirsanayo xukuumadda markaa jirta hadday dhahay xagga matalaada iyo haddii ay tahay mashaariicda lafteeda haddii cadaalad darradaas la falo oo ay dadka xukaamtu ee dadka maamulaya ay sameeyaan oo dadku sidaa wax uga tirsado waxaa hubaal ah in ay nabadgelyo darro imanayso waa hubaal waxaan qabaa waxa kale oo iyana sababa niman la yidhaahdo siyaasiyiin oo danaystayaala oo is yidhaahda mandhaa dadku wuxuu ku mashquulayaa inuu isku dhiboonaado oo ay islaayaan oo kale for example laakiinse aayaha dambiya mustaqbalka ma eegaan oo waxa laga yaabaa taa xun ee uu sameeyen ilaahay isagana xumaan ugu bedelo hadduu qofku ka shaqeeyo wax xun isagana waa laabidda in xumaanta ku dhacayso waa xaqiiqo weeye waa wax taariikhduna bartay waa wax soo jireenkuna baray waxa kaloo iyana ka qayb qaata maamul daadejin la-aan iminka dhibaatadii ka dhacday ee magaalooyinkan laascaanood ee koonfurta ku yaalloo kale anigu magaalooyin waaweynaaday oo degmooyin noqday awalla tuulooyin bay ahaayeen wax maamuloo ka jiraana ma jiro marka dadkii shicibka ahaa maamul kale haga aanu ka jirin khasab weye dhibaata waa imanaysa waxaan soo jeedin lahaa in at least maamul daadejin la sameeyo oo ay maamulku sameeyaan maamul daadejin oo la gaadhsiiyo magaalooyinka waaweyn maamulka la gaadhsiiyo oo weliba cashuur baa ka soo geli lahayda dowladda hoose iyo boliisku almiino ay ka howlgalaan aanay qaran dhisin qaranka dumiso soomaaliyana waxyaalaha dumiya waxaa ka mid a qabyaaladda waxaan jeclaan lahaa haddeer markaad eegto dhinacyo fara badan ka eegto xagga koonfurta oo kale ama waxaad ku arkaysaa maamul goboleedyadoo dhan waxay ku beeskareysan yihiin qabyaalad xisbiyada jira iyana waxay ku beeskareysan yihiin baad is odhanaysaa waa wada qabyaalad waxaan xusuusnahay 68-dii 69-kii doorashooyinkii ka dhacay soomaaliya reer waliba wuxuu samaystay xusbi bal hadda tiri qabaa'ilka soomaaliyeed oo mid waliba uu samaystay xusbi oo kii xusbigiisa laga hela uu dagaalamayo islaanta hooyada baaberigaa waxay martay jidkan xamar aada bay martay waxaan noogu sheekaysay magaaladaanu istaagnaba haddii la odhan waayo xusbigiiniibaa guulaystay gaadhiga waa loogu qaadqaadaya dhibaata la gaadhsiinaya tii oo kale haddeer socota tii oo kale socota hal reer baad arkaysaa ama jilibo 10 xusbile baad arkaysaa xoogaa waqooyigu ka yar duwan yahay oo waa isyar ururiyey laakiin ma dhaliilaa isaga laftiisu ma dhaliilaa ma odhan karno xusbiyadu waa waxa qabyaaladda la dagaalamay dadka qabyaaladda ka saara laakiinse waxaad moodaa inay hoogii qabyaaladda noqdeen iyaga laftoodu iyo hooy qofkuna iska leeyahay oo kale sidaasuna waa xusbi ceebaysay xusbinimo maaha wasaaradaha xitaa shaqadooda waxaad arkaysaa for example mararka qaarkood ninka wasiirka ee la keeno dhaqan bayba noqotay ayaa dee dadkiisa keenaya oo dadkii horena waa ka hufayaa oo kale waa wax ku saabsan qabyaaladii weli waxaasoo dhani waxay horkacaan corruption iyo musuqmaasuqa lagu eedeeyo dadka soomaalidaabay horkacaanay wax allaali waxay taraan ma jirto waxaa kaaga sii daran social mediaha dhallinyaradeennii waxbaratay waa meelaha aan aada la yaabanahan in leeyahay waxbarashadu ina maba gelin dhallinyaradeennii waxbaratay ee weliba u badan qurba joogtu waxa ay ku heesayaan in reer weliba dowlad noqdo meeshii la rabay in la kabyada laysu geegeeyo oo dee la aasaaso wax garanaysaa dee dadka ka dhexeeya qaar baa aada ugu heesaya oo leh for example somalilandna intaasoo reer ha loo kala saaro reer waliba ha yeesho dowlad ha yeesho sida koonfurtaba ay ugu kala baxday waxyaalo noocaasoo kalea taasuna waxay noqonaysaa un distraction hor leh wax allaaliya waxay tarayso soomaali ma jirto waxaan ku soo gabagabaynayaa maalidhoweed waxaan ka hadlay waxaan la yidhaahdo public iyo private dugsiyada hoose kuwa dhexe kuwa sare iyo jaamacaduhu kulli waa wada private anigu ma qabo in wax la yidhaahda public uu jiro publicu wuxuu jiri karaa annaga soo aragnay waa marka ardadii
dawladdu ay kabayso jaamacaddii ama ay kabayso iskuulkii kabayso ardaydii bilaash ay wax ku dhiganayso oo kharashka ay dawladdu bixinayso. Jaamacadaheenna ilaa dugsigeenna hoose lacag baa laga qaadaa dadka. Markaasaa haddana ay xijirtaado aan u garan maayo waxay wasaaradda waxbarashada u eegi weyday. Waxaad arkaysaa qaarna waxay siinaysaa guryihii bay siinaysaa. Eegada ardaydii iskuul lacag baa laga qaadaya, guryihii bay siinaysaa, miisaaniyaddii bay lacag ugu daraysaa. Shaqooyinka yimaada ee la qabanayo ee baa la odhanaya publica ha la siiyo oo iyagii baa shaqaalihii loo qaadanaya. This is really unfair. Maaha wax saxa, maaha maaha wax saxa. Waxaan jeclaan lahaa arintaa inuu wasiirka waxbarashadu iyo madaxda sare ee dalku ay ku yara baraarugaan arintaa oo wax laga qabto. Maaha wax saxa in midna la siiyo guri la siiyo dowladdu leedahay iyo miisaaniyad, midna ay guri kiraysato oo maxaan ku idhaahdaa miisaaniyadan la siin. Maaha wax saxa maaha. Arintaa waxaan jeclaan lahaa cadaaladda guud baa ku salaysane arintaa dib looga noqdo wax laga fikiro baan odhan lahaa. At least dawladdu intay kabto jaamacadahan ay publica ku sheegaysa iyo iskuulladan dadka dee bilaash ugu dhigan, haddaanay taa awoodin oo kharashka ahayna haafa ka qaadeen, haaf oo lacagta ardada laga qaado niskeeda ka qaadeen. Dadka wax badan bay ka dabcinaysaa arintaas. Dadka wax badan bay ka, annagiina waa kala duwanaanayna, markaasaanu noqonaynaa public iyo private noqonaynaa. Arinta aad iyo aad baan ugu soo jeedinayaa, mar kale ku celinayaa, oo cadaalad darooyinka la tirsanaya waxa fiican in wax laga qabto. Waxaan